guddiga difaaca ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen xerada tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee General Gordon. xubnaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Soomaaliya waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddigaasi Mudane Xuseen Carab Ciise. kormeerkan ay mas'uuliyiinta baarlamaanka ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xeradaasi General Gordon ay ka kooban tahay ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kurgalayeen qaabka xeradaasi ay u samaysan tahay iyo sida ay ciidamadu tababarada halkaasi ugu qaadanayaan. gudaha xeradaasi ayaa waxaa ka socday tababar xoogan oo la siinayo ciidamo Soomaaliyeed. waxaa kale oo jiray in horey loo soo gabagabeeyey tababaro ay qaadanayeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. gudoomiyaha guddiga difaaca iyo xubnaha la socday ayaa waxa ay warbixin ku aadan ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey ay ka dhageysteen taliyaha xeradaasi General Gordon Gaashaanle Cali Cabdulle Aadan. intii mudanayaasha baarlamaanka ay ku guda jireen qaabka ay tababarada ciidamadu u qaadanayaan ayaa waxaa halkaasi gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u dhiirigeliyey ciidamadii tababarka loo soo gabagabeeyey. taliyaha ciidamada Imaaraadka Soomaaliya oo qaybna ka ah macallimiinta tababarayaasha ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan tababarka loo soo gabagabeeyey ay diyaar u yihiin in ay cirib tiraan maleeshiyaadka al-shabaab. هذه المعلومات يأتينا من برا عن أفراد المركز أفراد منضبطين إلى هذا الوالدين أمانة يا مقالة ورك لا يوجد عندهم فساد يوحاس إلى لشقاتيال معهن منتظمين في عملهم نظام كين شقدين وصف عن أبو جرتان ويؤدون واجبهم. واجب كين الواجب. أتمنى أن هاي الخصال تظل فيكم. تاس إنا إذا كجرت أو ولقن تاس إلى لسان جعلها. ترى حرب التنظيم الإرهابي معروف. وينالك أرجع حسد والي يقانا مينو جوجن وانا قانا. لكن الفساد صعب إني بحاربه. كاس واي كان أو فساد يوم تقانا بس وما سقى. خسران الأخلاق هذا أخلاق أول بيردري. ما بعرفه. أنا يوم ما قرن كرو. تعاملك مع شعبك، أهلك، أخوك، صديقك، بن عمك. في الشارع هذا تعامل مع المدنيين تعامل معاملة طيبة. وحول أهلك ولا لها قرابة هذا بنانك جوجان أول رقم السي ولا التنمى يشرف كجرت وناك. دولة الإمارات كنا أي جوكتين دونتو تاكلين تا قرب كأي تبرد عيدا. gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa uga mahad celiyay dawladda Imaaraadka dadaalka ay ciidanka Soomaaliyeed ku garab taagan tahay. waxa uuna si cad u sheegay in ay muhiim tahay in ciidamada Soomaaliyeed ee haatan u socda tababarka iyo kuwii dhameystayba ay si weyn ugu dhaqmaan waxyaabaha ay barteen. maanta anagu waxaan idinku nimi inaan soo aragno meeshan kormeer ku sameeyno iyo nooca tababarka aad qaataan uu yahay. waxaan ogahay groupkeena imika la soo saaray group hawlgalay baa ku jiray group hawlgal gali doona. marka dardaaranka wuxuu yahay inaad maaragtay idinkoo walaalo Soomaaliyeed ah dhibaato weyn dalkan uu ku jiro waad ogtihiin dhowr 20 sano imikana xogaa waad ogtihiin maalin dhaweyd dhibaatadii dhacday dhibaato waxay ahayd runtii Soomaaliya oo dhan meel kasta joogta saameysay. laakiin waxa ka soo baxay waxa weeyaan runtii in Soomaaliya adduunka meel kasta joogto ay mid tahay midaysan tahay qulubtooda isku xidhan tahay. laga wada xumaaday arrintii dhacday oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo cidna aan loo maaragtay la ilaalin ee runtii kullina la xasuuqay. laakiin nimanka maanta la rabo inay sharaftaas soo celiyaan nimanka ka soo aaraan na difaacaan waa idinka. guddiyada kala duwan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa ku howlan guddi kastaba meesha hawsha looga igmaday siduu u soo sixi lahaa. Cabdullaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.